gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yusuf jimcaale madale oo muddo kooban jooga xafiiska dawladda hoose ee xamar ayaa bixiyay amar argagax geliyay shacabka iyo culimada ku nool magaalada caasimadda ee muqdisho amarka uu bixiyay gudoomiye madale ayaa horseeday in la laayo xoolo ay lahaayeen dad danyar ah oo qaarkood sheegay in ay soo maciin bideen magaalada muqdisho kadib markii ay xoolahooda iyo naftooda kala soo carreen abaaraha colaadaha iyo sidoo kale deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab Sheikh Maxamed Cali Maxamed oo marti ku ahaa barnaamijka madasha shacabka ee ka baxa telefishinka Shabeelle ayaa qalad ku tilmaamay sifaha loo maray in xoolo dadkii lahaa ay joogan la gowraco isagoona xusay in aan la cuni karin isla markaana aan la sadaqaysan karin hilibka xoolihii la gowracay Sheikh Maxamed ayaa cod dheer ku sheegay in talaabada uu maamulka gobolka Banaadir ku dhaqaaqay ay tahay mid ka hor imaaneysa shariicada Islaamka wuxuuna intaas ku daray in amar dawladeed uusan xalaaleyn karin xoolihii uu laayay maamulka uu hoggaamiyo Yuusuf Jimcaale Madale xoolahaas dawladda inay gowracdo waa xaraam lama ogola markay gowracdo kadacda ciddii ay siiso tiraha cuntana xaraam weeye lama cuni karo xoolahaas waxaa yeelay sharacadu kuma banaana dawladda waxaa laga rabaa xoolaha noocaas oo kale oo jidadka iyo maaraysa laga mari waayey inay qabtaan xanaaneeyaan dadkii lahaa ay wacaan yidhaahdaan xoolahan cishada dawladda waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas dadkana waxaa laga rabaa xoolahooda inay cishadaan oo ay ka cishadaan wadooyinka ay u hoggaansamaan amarka dawladda sidaas laga rabaa laakiin inta xoolaha laysku soo qabto laysku gowraco dad loo qeybiyo xaaraam weeye lamana ogola sharacada islaamkuna ma qabto waa xaaraam amarkaasi waa amar dawladeed uu fiican yahay laakiin banayn maayo amarkaasi xoolahaas xalaal ka dhigi maayo inay ka soo qabtaan gowracaan dad u qeybiyaan xalaal ka dhigi maayo amarkaasi waa dawladduna waa amarka way leedahay laakiin xoolahaas ma xalaalaynayo amarka dawladda sacdiye holan oo iyana ka qayb gashay barnaamijka madasha ayaa aaminsan in hilibka lo'dii lagu gowracay magaalada muqdisho loo iibgeeyey suuqyada caasimadda iyadoona carabka ku adkaysay haddii maamulka gobolka Banaadir looga aamuso arrintan ay dhici doonto in dadka hantidooda si bareer ah loo boobo sacdiyo ayaa ku eedeysay maamulka gobolka Banaadir inuu wado qorshe ujeedkiisu yahay inuu dhaqaale ka sameeyo xoolaha laga soo aruuriyo xaafadaha magaalada muqdisho aniga fadda kula hadlay loo iyo muufa ku soo kor koode loodu weygo waxa jirtay madiina markii laga baxo meel banaana la geen jiray dhulalkii dhan waa la wada dhistay meeshii looda la geen jiray waa la dhistay markii maxaa la dhihi jiray dadka intee looda geena waxa waa lo marka looda markii la safeeyo isirka ku dhiga markaas midda labaad lo qofkiisa inta la gato oo hilibkiisa la sii dadaa lagu sadaqay waxa lagu sadaqay mana waa la gatay waxa la gato la cunay waay marka dadka masaakiinta ah oo loodii koombad caanaha ay ku gadanayeen ilmahooda ku kortanayeen haddii inta la xaraasho suuqa la geeyo haddana berina dhulkiina la xaraashanaya goofafkiina la qaadanaya diyaar u noqda cabdullaahi aadan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii lagu gowracay ku dhawaad 100 neef oo lo ah kuwaasi oo dadkii lahaa aan laga haysan wax ogolaansha wuxuuna tibaaxay in laga haboonaa tilaabadii uu qaaday maamulka gobolka Banaadir isagoona soo jeediyey intaa beddelkeeda ay wanaagsaneyd in la ganaaxo dadkii lahaa xoolaha macquula qofka xoolihiisa inta la gowraci lahaa asaga in la xiro oo neef bahaayn haddii la gowraco ma soo noqonayo waxaa laga yaabaa qofkaas neefkaas la gowracayo in dad maata ah oo agoor ay ku noolaayeen intaad neefka aad gowraci lahayd qofka iskale waa in la xiro markii la xiro kadambe oo uu kulaado neefka wuu gadari ama wuu qalani ma garatay lahaa neefka bahaaynka in la gowraco oo nafta ku nooleed ay fresh noqoto oo asaga oon muraad loo lahayn in la gowraco waa dembi soo moogad walaalow sharciga islaamka iyo sharci kasta oo meel kasta ka imaada maogola feeri neefka markaad muraad u leedahay naftiisa ood gowracdo samada loo qaadahayaa ilama amar loo soo siiyo oo muraadka loo lahaa loo sheego waayo maamulka dhan oo muqdisho ka jiro dadkii kala soo qaxay ee qawaarijta duurka joogta oo magaalada kusoo qaxay haddana in laga gowraco saaka waxaa arkay oday waayeela oo 90 jir ah oo curyaan la mid ah oo ooyahay oo inta xagee dhacaysa cirkii ku dhexdooda dhambay in kuul ceyna ma garata waxaan ku baaqayaa dowladdu hadday tahay dowlad xaqaari ah dadkaas islaamka inta la kala soco neefkii aan cidna lahayna hal ogaado wuxuu yahay neefkii dad lahaana neef aan lahayn ma jiro laakiin midka waayeelada ay ku nool yihiin oo masaakiinta in la siiyo magtoodii oo loo gudo si kastaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madale ayaa u muuqdo in xafiiskiisa uu isu bedelay maxkamad iyo hay'ad fulin
iyadoo qeyladaantii ka dhalatay tilaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ay gilgileyso magaalada Muqdisho.